halkan waxaan sameynaa custom tray oo ku qaadi doona cabirkeena labaad waxaan maargareysanaynaa modelkeena landmarkiskiisii ama meelihii bortonka ahaa ee doonayno inuu noo gaaro separated media ayaan isticmaalnay oo ah Vaseline labada qalba waan marinaynaa upperka iyo lower archka si uuna acrylic taas ugu dhagin stone-ka ee isugu dhagin ayaan u marinay waxaan isticmaalnaa base plate wax oo nu isticmaalno as space maintainer si maaragtay halkaas uu noo sii hayo oo aanu ugu shubno hadhow rubber impression keena markaan impression ka qaadayno oo ay space ka banaanaado stone-ki iyo acrylic kan waa custom tray-geeni oo doldoloolinay sababta oo doldoloolinay waxa weeyaan in access-ku ka soo baxo waxaan gelinay light cure machine-ki maadaama acrylic tan isticmaalnay tahay acrylic light cure ah waxa laga wadaa ma adkaanayso without light-ka light-ka hadii aanad gelin ma adkaanayso marka machine-kaas la gelinayaa si uu adkaato oo saasay noogu soo baxday kadib waxaan ka saari doonaa ama ka remove gareyn doonaa waxta base plate-ki baan ka saaraynaa waxta markaan ka saarno halka waxay noo gali doonaa impression material-keena isticmaalno silicone impression-ka ah ku qaadana secondary impression-ka waynu ka saaray hadda secondary impression-kii baynu soo qaadnay waxay noo soo baxay masterclass-keena waxaan ka samaysanay occlusion rim